waxaan idin idhaahay ma garanayo runtii lixdii saaka halka timaadeen oo jawiga aan garanayo sidaa noo soo dhaweeyaan ilaahay ma ka taagantiin oo 12kii ay tahay maalinimo salaadii jimce loo diyaariyay in la galo loo diyaar garoobay in la galo waxa halkaa u taagantiin soo dhaweyntayada meel baanu ku qoranaynaa sharafta soo dhaweynta sharafta iyo qiimeynta iyo qadarinta mudan waxaweeye waxaan u malaynayaa inay shiikh maanta fariin dirtay laakiin fariintaasi waa in halkay wax ka goynaysa ay gaadho oo ah sanduuqa lagu codaynayo baaladka baaladka waxaan ku ballan qaadaynaa labadayada xildhiba anoo maxamed naafkiisa ku hadlaya inaanu shiikh degmada shiikh ma doonayna halkan imaka inaanu ka dhiteel garayna ama ka faahfaahino waxay tabayso haddii ilaahay nafta noo daayo oo cimriga nagu simo oo aanu ku guulaysanno kursiga inaanu kaalinta buuxinaa baanu ku ballan qaadaynaa waxaan gaar ugu ballan qaadayaa iga qoraysaan xataa haddaan ku guul darraysto inaan degmada dib igu soo noqonayo tayda waxay tabaysan ka caawiyo waxaynu samaynaynaa laba arrimood bay nagu soo socdaa mid waxa weeyaan doorashadii oo muddadeedii ay kaabiga nagu soo hayso midna waxa weeyaan kaarkii codaynta muddadii wacyigelinta way dhowdahay 20-ka bishay bilaabmaysaa 7 cashoo keliya ay soconaysaa haddaynaan u diyaar garoobin oo kaararka qaadan oo qofku ka lumay doonan goobta berigii hore ka qaatay intu tago ama isdiiwaangelin annagaa kala shaqaynaynaa dad baanu u samaynaynaa kala shaqeeyo ka caawiya oo aan loo diyaar garoobin diiwaangelinta si aynu kaarka codaynta u qaadanno waxa weeyaan tacabkiinna iyo hawshiinaasi iyo waxaa tacab gasheen saako keliya haddii la qiimeeyo inta saako keliya tacab iyo gashe qiimaheed cidi goyn mayso runtii ma goynayso waxaynu samaynaynaa haddii ilaahay nafta inoo daayo reer shiikhow ka hadli mayna maanta waxa tabaysaan aanu idinla tabayno ee damaca annagana na geliyey laakiin waxaanu ku ducaysanaynaa inaynu gaadhno waxaan ilaahay ka rajaynayaa sidaanu maanta waxaan ilaahay ka rajaynaynaa sidaa maanta aanu idinku nimay codka idiin weydiisanay markaanu ku guulaysanno insha allah inaanu idiin nimaadno inu ka wada tasha yaan heer bay gaadheen gobolkay ka tirsanaayeen inay yidhaahdaan xildhibaanadii deegaanku ama degmada shiikh waxaanu doonaynaa inaanu ka tashanno gobol kale aanu u bedelanno waxaan u malaynayaa dheeriga karka kulbaa ka keenay laakiin arrintaasi waa fariin iyaduna waxaynu leenahay halkeennii baynu joogaynaa xaqeenna waynu heli dhibaata ma jirto waxa weeyaan dowlad iyo shicib gacmahaynu isqabsanaynaa wax walba waynu gaadhaynaa waxa weeyaan waxay naga maqani meel fog inagagama maqnaa codkiinay ku maqan yihiin waxaa kaloon idinla dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa annagu waxaanu nahay musharixiin taageerayaasha iyada waxaanu kala dardaarmaynaa min fadlakum nin kaloo xildhibaana waxba odhanina nasiibkiisa ha qaado ha caayina midiyaha ku caayina xaalafkiisa ha qaado annagu waxba odhan mayna nin lala tartamaya sanduuqaa naga dhexeeya kursiga ilaahay baa bixiya qofku doonayuu saaraa xoog laguma keeno xabad laguma keeno way xanuun kulushahay haddaad bilowdo isma taagta ilaahay kugu dhacdo ama ku dhibaatayso marka wanaag baynu ku doonaynaa ilaahay waxaynu samaynaynaa wixii foolxumo keenaya ee inaga xun inaynu iska saamaxno oo laysnabadgeliyo oo walaalnimo la ahaado dadku waa wada tol cidi dhibaato ma jirto waa la tartamaa cidi isma xagxagato dhibaato ma jirto
وناك يينا دير نمو يتو ليمو يشرف يكالقع البالغو ترتما شنتل مان ديل باليرا لكن إن هبل باكن لي وحاسو كلا وحو عن ماها عادفدو وين نجاهر سنت وين نجاهر سنت وحينو بلنا ذير شيخو إن إلو ديار قرونو وقت جينا إنو أسامرنو قوشو وحا كسو كي تعب هدا تعب كهوري ويدو واحد دون يسي ما قاعد يسيد وين تقاعد واحد دون يسي أنا جانا وين أنا لحس أفتنتان وين ملك قرطان وين ملك قرطان حتى أنو يديني دهنا نسيا أو كرسي برشو أنا أكسن قفك أنت أساك فلان أدر نجا تقليبانه ميانوكي ورواكي نبى ليدي سودان بري بي وحكي راسي لقديل وسيرة نو وسيرو سودان ري سودانة أيه وحلا البري وحوجا كي راسي لقديل وحسي وروا لجوجا ده يسكب حصو ويسكب حصو شلي لا تنسونو بغنا ده تو صون لقدي مركو يا ربي وركي كسود دبو مقاحد دبو رزق فرسال وروا لي كيو ده جها وركل بيالو هبل هاي وكجودي دبو راعو كتلاه marka waxa weeye waxa ila leelahay wardadka bini aadamkiihi xabad la isku ma dhufto la isma dilo cod baa lagu kala baxaa cod baa wax lagu doortaa cod baa wax lagu bedelaa cod baa wax lagu hagaajiyaa hadaan wax qaribaynta maanta ay dowrataana hadhowto guriyuhuniga soo xamataan ay ima waydan soo dhimaaha waa inay straightka istaagsanaa tidhaan waar naga tag kii wixii aad noo sheegtay waa been aqalla badanow بلود بدنو دار بدنو قوادي وعانو هذا روان غرغرنا نحن وهل كيفان ديلو غيرنا بركا وحي ليسان وإن فهمتان مسيرك هل كوكشري وحي هاي أرنت أسأل لو بهاي هاي وإن أنا أرنت مال ما كودا مانين وإن لا دبس عدوقف وما هذا وتاج لقيت هاجو تاريخ دنو إسبرتا ونسوكو بيا إلى هاي الدولة هينو بركيو إلهي أنا نبت قليل إلهي يا ما أدري ما أدري إيش بيكون له يصل وقت ترى هاي كلامي عدالة وحوي إلى دولة وعم بينه هاي سنة إلهي نبرك أيه ماذا حدا إلهي هاي نبرك أيه وماذا حوا ناكسن والدولة دو ناكسن وحوي أن تدك وين الدولة دو دايدان سود دو ويان إن لشق ويان وحوي وحلا عليه يوحي إتال كين وحين وجود ديار جروبينا كل سلادي بالجلي يا وقت جنوب كلولي شرفوا حنوا ساعد نو تاجنتين شرفوا حنوا ومالنتين نسشدة سيدا ساكن لحدي يضو ميل والبرف كدا يعريان تي وحدي أنا وجو صاب حدين إلهي وحن كره شيءنا يا إنه جو إنت نكبلن أو وقت جو كونك سي أو إنه مدحني أو